السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحلا ليبان آدم ولا لي أصود وهذا أدي أدب أضم هسنتهين نواد ركتين وحك اللعي ووح أدي أدب اللي قحوا ماضي ما مدي سوماليات لقد لي أوهايو هدا ركتين أدي أدب اللي قحوا ماضي وأرن أدي أدب وساد اوه هيت كرايم اه اوه محل دي جري محل دي جري هيت كرايم بيسيكلي ماما سوماليات با شالي بغض لغا ساري او لدلي او نين محل دي جري عدان اه دلي وشي قنية محل دي جري ريسيس نمس محل مسلم تهي محادو تهي محل دي جري سومالي محادو تهي اوح لغو حما فيسبوك او كو عركتين ماما دي او محل دي جري مردو باس ورده ان توسيا لكن فيسبوك او كو عركتين ماما داس او لدلي او سيحون لو دلي حتى صبر كهدين توسوا دي ابسين بيريا سيهاد تهي يسيدي أحد سيهاد تهي سيدي أحد واحد سواح كسمه ونن عدان أحباد دلي أو محل دي جري أد سيحون ودري سيحون ودري فضلا شار جرية وقارين لغن نحو لغن نحو ما ماذا سيد حون لو دل هدا أرك لهذا واكواس سوديا أكاس ما ماذا سيحون لو دلي أو سيحون لو دري marka walaalayaal waxa ogaatiin arintan waa arin laga naxo arin aad iyo aad u xun waaye oo maxal dhig jiray aad iyo aad oo laga naxo oo racism oo maxal dhig jiray unsurnimo waxaas weynaan ka hadalno marka shalay maanta kor maalin kor baa waxaa la furay lunch good korbi ku yaasha 42,000 baa ku jirto dollar maamada si xun loo galay maamada soomaaliyeed oo maamada muslimeed xaq daro inuu nin cadaan maanta dilo oo racism u sheegto oo waxan u sheego oo wax aad iyo aad laga naxo maamada madhmin laakiin si xun baa loo dhigay wajigii baa ka jajabtay waxaa ka jajabay ilkihii baa ka jabay qoorti baa ka jabay isbitaal bay fadhisaa sidaa ogtihiin walaalayaal meelaha qaarkooda sida gobolka wuxuu ka dhacay waa gobolka ohio laakiin reasonku sababta u dhacay maxaa waaye dadka way isweydiinayaan waayo maamadan loo dilay maamada wax hal wax kale looma dilin waxaa loo dilay inay tahay muslim inay tahay soomaali reasonka loo dilay waa intaas waa wax lagu xumaado oo laga naxo haddaa aragtihiin maamadan wajigeeda midda kale sheekadu waxay ku dhacday maamadan qof kale oo la dilayay oo la haraas gareynayay bay waxay ka ilaalinaysay ninka cadaanka ninka isagu ayadu buu kusoo jeedistay marku hate crime-ka waa wax aad iyo aad laga naxo waa inaan ka istaagno waa inaan dhahno no hate crime-ka waa aragtay maamadii sawirkeeda waa kusoo celinaya laakiin maamadii aad iyo aad aad iyo aad bay u xumaad sawirkeeda hadda kaamadka kusoo dhijinaya waa wax laga xumaado oo maxal dhiije laga xumaado hadda waan kusoo celinaya maamada fadlan la gareeya sii sheer gareeya cajalada maamadii waatan hadda fiiriya ilaah baa nagu dhaariya fiiriya batariga iga dhammaanaya laakiin sug 30% baa ku jira si loo dilo fiiri si loo dilo fiiriya waa la dilay baqda laga saasna way ahayd qof caadi oo xijaabsan oo ramadaanka markii soontay kabacdi baa waxaa lagu dilay ohio nin cadaan baa baqda ka saaray fiiri miskiinta ilaah waxaan ka baryaynaa inay si deg deg ah maxaa la dhihi jiray u caafiyo ilaah waxaan ka baryaynaa si deg deg ah inuu maxaa la dhihi jiray oo u caafiyo maamadaas waa arin laga naxo waa arin lala yaabo waa arin maxaa la dhihi jiray naxdinta hadda fiir haddaa usii dhawaano batariga yar laakiin haddaa usii dhawaano waa arkiseen ilkihii qoorti isbitaal bay ku fadhisaa qoorti baa jabay ayadii caadi aheydna waa taas ayadoo la dilina xalna waa taas ilaah baan ugu dhaaray fiiriya waa racism waa hate crime waa very very sad news wax laga naxo oo lagu la yaabo oo macnaha deed maskaxda ma qabsan karto qof hadda afur kasoo baxay oo nin cadaan aha feer ku dhuf ninkiina waxaa kaaga daran waxaa kaaga daran waa la fiiriya waxaa ugu daran ninkiinana waa la fasaxay ninkii oo saa u dilay maamadii waa la fasaxay lagu dhahay saaxiib tigidkan qaado iska tag micnaha dadka waxay iska xanaaqsan yihiin aawi cadaaladdii aawi justicekii marka waxaa la furay account-kaas la furay kor buu ku yaalaa linkiga ciwaanka dad badan baa ku shubay cadaan muslim gaalo qof kale qof isbuu ku shubay waxaa ku jira $20,000 qof dad baa wada hay-ad baa wada oo maamadaas inay ku caawiso oo sharciga caadiga loo raaco oo ninkaas maxkamadda la keeno lagu dhaho maxaa u dishay hate crime-ka maxay tahay sababta u dishay maxaa waaye sababta qofkan u dishay maxaa waaye reasonka u dishay maxaa waaye maama raaxo waxay degan tahay ohio bidegneed way soo afurisay qof kaley aragtay oo maxaa la dhihi jiray la haysto qofkii bay waxay rabtay inay ka celiso maxaa la dhihi jiray cadaankan oo haraas garaynaya ama racism oo sheeganaya inuu yahay nin cadaan ah oo micnaha waa la khamraysan oo raba inuu dadka iska dilo ayadii oo rabtay inay ninkii celiso baa ayadii laftigeeda la dilay haddaa aragtiin waa yaabisiin so sad wallahi that this is so sad absolutely sad waaye
هاوينك الصوماليين إنسان لو قالوا أو لدي له أو هادنا مسلم هان لو دي له أما لده هو حتى مسلم أم حجاب كاس لقو دي له ووح خالده مرلوات بانكو سعلني أصور كذا داركتين وحواي واكن صور كذي واكس دلك سوق لعصب سو سير والله ساسي هاد ترقى دماني وحا كوارسن 12% لكن ساسي هاد ساس ما ونقوت إلا ما نقداري فيريا عرنتاس إلا ما نقداري فيريا وحا عنصر إني مدان أنك مو جوك سنة وانا خالد marka ciwaanka kor ku yaala linkiga kor ku yaala waxa waayo waa ciwaan lunch good ah waxa lagu aruuray shalay baala fure hada 20,000 baa ku jirta naxdinta dadka adduunyada dhamma ka naxday dadkii dhamma ka naxay een macnaa 20,000 wixii maalin gudaha 20,000 dadkii ku aruuriyaan reasoning lagu naxay waxa waayo een the reasoning lagu naxay waxa waayo maamada sida xun loo dilay qof afuriya oo si xun loo dilay waa wax laga naxo wax aad iyo aad laga naxo marka dadkan maamadii sheekadan ku soo celinaya maamadii waxay caawinaysay qof kale oo nin cadaan ah unsurniyeeni oo macnaha racism hate crime lagu dhahaa ingiriiska hate crime waxa lagu dhahaa ee Soomaaliga waxa lagu dhahaa naceebka jinsiyadda ama meesha ka imaatay ama Soomaali ah ama African ah ama Mexican ah ama Spanish ah waxa arta ah cadaan qaar ba kamid ah oo aaminsan in adduunyada cadaan bas noolaan karo waa racism ba lagu wadaa ama naceebka jinsiyadda meesha ku dhalatay gowdaas maanta waxa loo dilay inay tahay muslim waxa maanta loo dilay inay tahay soomaali waxa loo dilay maxaa u soo mantahay maxaa u furtay meelada iska wareegsay marka sida ogtiin walaalayaal oo arin aad iyo aad ugu xun waa ka xumaaday anigu wadan wiilanahay wiil soomaaliyeed maamoyinka soomaaliyeed waa laf dhabarka soomaaliya waa in la dhaqaaleeyo la taageero wax kasta loo sameeyo laakiin saaso kale hadii ku dhacayso saaso kale maalin kasta hadii maamada la dilayo maalin kasta wax xun la cunsuriyeynayo hormoon ma gaarsiin rundaan in sheegaya marka hadda hay'adaas waxay ka shaqeynaysaa hay'ada waxa waaye care bal dhaha waa hay'ad muslimeed waxay ka shaqeynaysaa ninkaas inay maxkamad keento oo maxkamad la saaro garsoor loo keeno la saaro maxaa la dhigay la dhaho nin saaxiib adeer macan dambigaas baa gashay waa inaad macnaha keensatid laakiin booliis xun waxba ma sameyn karo booliisku iska sii daaya marka arrintan inay maxkamad and exactly as a community ahaan waa inaan u ansar garano as a community kama waa inaan u ansar garano waa aragteen aan maxaa la dhigay jiray waa aragteen picturedii waa aragteen mar labaad dad kala soo galay mar labaad ma saddexaad ma ku soo celinayaa sawiradii maamadaas maskiinta ah oo maxaa la dhigay jiray ninkaas cadaanka ninka hadda aragtay waa nin dee nin ka weyn waaye maamada gaaban iyo nin murqiin leh isku mid maaha feer buu kala daalay maba naxayo naxdindana kuma jirto marka inaa adinka naxdinna maaha waa inaad maxkamadii wixii iyo hawshii aad gashiin walaalayaal aad iyo aad baad umahadsantihiin fiiriya hal mar ku soo celiya sawiradii baan ku soo celinayaa dadka soo galay waa taas maamadaas ohio baa lagu dilay raxmaan la dhahaa xaggaani ku qoran tahay waan akhrinayaa columbus waxaa ku qoran in columbus ohio somali american mother was the latest victim of hate crime after a far 9 o'clock p.m. baa la dilay oo xalay ahayd ma fahanti erka ilkihii baa ka jabay teeth north jaws and has sustainable head injuries hadda maskaxdii baa waxaa ka galay head injuries sig waa sii akhrinayaay maskaxdii baa haddana head injuries ka galay maskaxda hadii hada injury ka galay maamad dhan tahay waa wax laga xumaado Somali American community in Columbus, Ohio waxay ogaadeen ninkii in la helay identified mujahideen ninkii waa la helay police department-ka weli ninkii ma xiran he hasn't arrested them yet marka waxaa loo baahan yahay justice baa loo baahan yahay hadda Facebook-gayga hadda soo gashiin aan soo gelayaa hoos waxaan geenayaa account-kii oo dadka hay'adii fureen internet-ka xooda soo noqday laakiin waxa ogaatiin sheekadii waxay tahay basically maamadan iftaar bay gashay markii iftaar gashay oo haye kasoo baxday 9 o'clock iftaarkii ay kasoo baxday baa waxay aragtay gabar kale dulbeeneen gabadhii bay dhahday caawi ka bacdi markii dhahday caawi gabadhii baa iyada laftigeeda lagu goobtay oo baqda laga saaray oo ilaahay dartiisa u soo maneed maanta run soo maneed oo hadda aragsan sawirada oo wax laga naxo arrin aad iyo aad laga naxo waaye account-ku furan yahay $20,000 baa ku jirta 23 way socotaa maanta dad baa hay-adii baa furtay maanta ilaa weli way socotaa wax alaalay waxa awoodiin ku shuba maamadaas haddaan ka naxisiin ama sheergareeya cajaladda meel kasta geeya ilaahay ha caafiyo ilaahay maxaa la jiray jannada ha geeyo laakiin way nooshay maamada waxba kuma dhicin way nooshay maamada laakiin sankii ilkihii bishmihii qoortii maxaa la dhihi jiray head injuries hadda arkisiin head injuries maskaxdii waxyaala badan baa ku dhacay feer iyo laad iyo haraanti iyo wax kasta lagu dhaca marka walaalayaal reer oo hay-adaad tihiin haddaad ninkii waa la ogaadaa ladhaa ninkii waa la ogaada reer oo hay-adaad tihiin ninkaas ka daba taga soo hela maxkamada saara nin cadaan ah oo maamo soomaali iska dilaya bilaa macno ah u dilaya aan naxariis ahaan u dileen waxa waaye wax lagu xumaar fadlan laygareey shii sheergareeya
او انت كسو قرا فيسبوك واحد كسو سمعيها واركتين انت عادي اد بحنتي اكونت كي باني فريا حتى انا توسي اكونت كي سو قبل خير سو راني اردن توسي واح لقنا واح لقنا عاد اركتيد با اكونت كان شلب على فرواكن موجتا لو اتن كونو دولار 24000 دولار با كوتشرتا 24000 دولار با كوتشرتا محمدي واتاس لعقها لو أرونيا شون توان وحال فري واكاس and Lord Bricor بالفري